wada hadal dheer oo looga arisanayay arrimaha ayaxa waxa ka soo baxay war-saxaafadeedkan soo socda. Maanta oo taariikhdu tahay 29 November 2020, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxa ay qabatay shir looga hadlayay arrinta weerarka ayaxa ee deegaanada Dowlad Goboleedka Jubbaland, kaas oo loo qiimeeyay in uu yahay weerarkii ugu xumaa ee sanadihii tagay uu soo qaado ayaxa loo yaqaan ayaxa saxraha. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradaha beeraha ee wasaaradaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda howlaha guud iyo xafiiska gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale shirka waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ah iyo dad matalayay hay-adaha United Nations-ka. Hadafka guud ee shirkan wuxuu ahaa in la isugu yeero inta ka shaqeysa sugnaanshaha cuntada si looga tashto habkii looga falcelin lahaa weerarka ayaxa ee deegaanada Jubbaland, kaas oo reebi doona cawaaqib xun taasoo saameysa beeraha iyo sugnaanshaha cuntada. Shirkan waxaa la isku raacay in ayaxa loo yaqaan saxaraha uu Maraykan sameeyay caqabado saameeyay sugnaanshaha cuntada, habnoolashaha ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan beeraleyda iyo dhulka daaqsinka. Caqabadaha uu keenay waxaa ka mid ah 1. In uu waxyeelo u geystay dalagyada iyo daaqa isagoo si isku xigxiga u weeraray daaqyada iyo abuurada sidaasi la mid ah oo uu ku dhalay ciidda dhulka ciidda jilicsan ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kaleeto ayaxa saxaraha wuxuu Maraykan wadaa dhalitaan taasoo ay xaqiijisay hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka, taasoo sheegtay in ay filayso in uu sida hadda uu yahay ka tirabato maadaama uu tarmayo. Sidaasi la mid ah waxa shirka ka soo baxay in ay tahay caqabad weyn oo keeni karta cunto yari iyo wax soo saar yari iyo daaqsin yari saameysa guryaha iyo nolosha dhammaan dadka ku nool deegaanada Jubbaland State. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in uu kor u kaco sicirka iyo qiimaha dalagyada ka soo go'a beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Caqabadaha sidoo kale waxaa ka mid ah in uu khasaare baran gaari doono daaqsinta xoolaha, taas oo keeni doonta in uu sameeyo xoolihii in ay guuraan oo ay sameeyaan dhaqdhaqaaq dhanka deegaanka ah, taas oo sababi karta barakac iyo dhibaatooyin kale oo bini'aadantinimo sida fidista cudurrada iyo wixii la mid ah. Wasaaradda waxay sidaa darteed wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland waxay baaq u direysaa dhammaan hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, hay-adaha United Nations-ka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya in ay naga caawiyaan la dagaalanka iyo ciribtirka dhibaatada ayaxa iyo weerarkiisa uu ku hayo deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha partner kala ah waxaa laga codsanayaa in ay arrintan sidaasi la mid ah
usoo gurmadaan oo ay jawaab dadka ka bixiyaan. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.